kulan warbaahineed ay si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayay kaga hadleen shaqaaqa maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Ceelaf weyn ee ka tirsan gobolka Sanaag taasi oo khasaaraha ka dhashay uu gaaray dhimashada 7 qof aftigay ba ka saaray inuu Ibraahim Xuseen Mataan la yiraahdo waa war ergaab oo dhamaado ogtahay 200 qof ay soo weydiiyay ninkaas koofiyada buusitaa saas dhulka iskula dhacaya waanu dagaalamayna waxbaanu dilayna waxaas akhriya maalintii baa halkaas taagnaana dirac baa laga saaray magaalada si aan markaa looga saaray ingiriisku tagay wuxuu joogaa 25 sannadood xabad dukumenti ama xabad dukumenti uu meel ku tago hadaan cid wala saaxiib mana soo dhoofi karo mana iman karo dadku halay dadka dhalinyarada meelaha joogtay maqlaysa kuwaana waxbaanu dilaynaa waxbaanu samaynaynaa warku wax samayn karo maaha iyagiiba kaati taagan depressionku uu baa la galay waxbaanu dilaynaa waxbaanu samaynaynaa iyay idinkana maskaxdayda ka xadin nima wax samayn karo wax qaban karaa maaha iyagi waxbaanba xaafad seexda inkaartunba deerahay ku wadaa waxaanu mudan islaamiyanimada kusii yaraanaysa dadka meelaha dadka kasoo qaylin oo dhan de taariikhda qori doonta ummadda waddanku imika aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u degan tahay wax badan bay soo arkeen wax badan bay usoo joogeen wax badan bay isweydiiyaan nimankan waxa leeyahay haddii ilaahay baa waxdiisiiyey wixiina xalaal ku bixiy kana daayo ummadda waxaana sheegaysa qolada labaad aan isdultaagi aan wax weeye qolo meelahan iyana joogto intay eegato un maalee wax dhaceen oo dadka u wada naxsan yihiin bay markiiba meelaha ka helaan tv-yadii nan qaar ka mid ah ama meelo kale oo inay markiiba istaagaan bay yidhahdaan waxaa ka dambeeya hebel iyo hebel iyo waxbaa la qaban waaya dowyadu intixaasiba u darin ummaddii oo wada shokir ah bay ka horeeyaan dabeedna cid bay canaanta kuwaasna waa number two-ga iyaguna fidmadan shidiya waxaan leeyahay ilaahay yuu inagu soo celinin mar dambe intaaha inoogu ekaato ummaddana waxaan leeyahay imaankiinii dib ugu soo noqda kuwa kale ee meelaha intay wada joogaan hudhalada qaar fadhiyaan qaarna daaraha dhaadheer oo fuqyada ku jiraan ee dabka shidiyana waxaan leeyahay ka daayo ummadda waxaana ku qodaan masaakiinta ayaamahan khayrka leh aynu ku jirno waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay nabadgelyadeenna inoo xafido wixii dhacayna aanay intaa inagu dhaafin baynu ilaahay ka baryayna waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceelaf weyn waxaana ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana inay ilaahay bogsiiyo wixii dhintay inay ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo dhammaan ba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo waxaan kale oo bulshada aan reer Ceelaf weyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaareheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacay waxaanu leenahay beedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa beedqabka shacabkiin haddii aanu shacabku beedqabin waxa weeyaan qaranku ma beedqabo sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeennu cid alla ciddii wadda nabadgelyo darana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jiisanaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa baaq nabadeed ummaddeennu inay gacmaha iswada qabsato inay kaga hortagto sidii arrintaa loo dhammaystiri lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xariir koosaar telefishinka star hargeysa